إرقي قارك أهي مدحوينها الجمهورية فدرالك الصومالي يقابل سن أباراها مدني عبد الرحمن عبد الشكور والسمعي أيها الدافر إلى عقد من شن إلى باتم مليون أو دولار أو لوغو تلقى لي تاكولين تأباراها تاسو قيبك مشروع سوك بشادة إباتوين كصوماليا مشروعا أو مال قلين أيو بنكي الدونك لغو بيكسان أيو دادك أي أباروه ساميين يكون الأولك ميغا الصوماليا أي وحا مامول الدونة دولة الصوماليا إيضا أهير قلين أيان هي أدها فاو إدلادها بريكسيس إيو سومريبا SCRP ayaa higsanaysa in ay gaarsiiso dadka ay cuntiyaradu hayso ee ku nool miyiga in ay siiso agabka lagama maarmaanka ah oo ay ka mid yihiin agabka beeraha, gargaarka lacagta caddaanka ah, biyo-gelinta iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah soo kabashada. Mashruucan ayaa sidoo kale ujeedadiisu tahay soo kabashada iyo soo celinta hab nololeedyada kaabayaasha abaaraha iyo meelaha ay fatahaaduhu saameeyeen, taasoo gacan ka geysan doonta dhisidda adkaysiga ee musiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda. Dafurkan gargaarka abaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay furitaanka mashruucan isagoona faahfaahiyay nooca uu yahay barnaamijkan iyo sida looga faa'iideysan doono. Salaanka dib waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeedino in ku talagalka abaaraha hawshan gurmadka ay dowladda Soomaaliya u sameynayso arrimaha abaaraha waxyaabaha mashruucan ku talagalay oo intii qaarkoodna hadda ay diyaar yihiin qaarkoodna kadibna ay mar diyaar u doonaan ay gudahaan isku labaan soo lahaa 28 milyan iyo 500 kun taasoo qaybteeda hore ay fulin doonto ee hay-adda FAO si degdeg ah hawshaas lagu gaarsiiyo meelaha loogu talagalay 28 milyan iyo 200 kun sidaasi la mid ah BRICS ayaa iyadana waxaa la qoondeeyey funding work-ka loo talagalay iyadana waa 6 milyan iyo 100 kun sidaas loo mid ah somre oo iyaduna ah group sutiri iyagana waxaa loogu talagalay 5 milyan iyo 700 oo kun isu geyn marka lacagtaasu 28 milyan iyo badan oranaysa in dowladda soomaaliyeed ay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha dalka ka dhacay kaasoo saameeyey dad badan iyo dad badan oo soomaaliyeed. وزير جمال محمد حسن ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo mashruucan dafurka ah ee lagu talagalay abaaraha lana shaqeyn doono ergey gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha. Waxaanu maanoo ergey gaarka ah ee lagu magacaabay arrimaha gargaarka abaaraha. Shaqada wanaagsan waa hay'ad siyaasadeed. Aan ballanqaaday looga shaqeyno, waxaan ku dhiirrigelinaa saaxiibada reer dowladda iyo caalamka inay la shaqeeyaan sidii ula shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed meel sii joogta. ugu dambeyn ergey gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in dowladda federaalka soomaaliya ay u qoonteysay barnaamijka abaaraha qayb ka mid ah miisaaniyadeeda si wax looga qabto abaarta saameysay badi ummadda soomaaliyeed. Runtii in maanta ay dowladda soomaaliya dhaqaalihii budget supportkii la sii jiray qayb ka mid ah oo 28 milyan u goyso abaaraha waa mas-uuliyad aad u weyn. Waa dareen dunida runtii oo xambaarsan in dadka abaarta ay saameysay wax loogu qabto ee degdeg u gaarto. Waxaan rajaynayaa dhaqaale intaas ka badan in loo qoondeeyo arrinta abaaraha oo dadka Soomaaliyeed dowlad ahaanna maadaama dowladdii ay bilowday inay miisaaniyadii loogu talagalay ay ka jirto qoondo uga jirta abaaraha oo 28 milyan gaaraysa oo si degdegan loo fuli doono la yiraahdo hay-adihii khibradda u lahaa gaarsiinta iyo maamulkana ay ku howlan yihiin arrintaas iyada ah oo ay tahay dhaqaale ka yimid miisaaniyadda Soomaaliya aad iyo aad arrintaas soo dhaweynayna waana bilow khayr oo fiican dadka Soomaaliyeedna bay ku dhiirigelinaysaa khaasatan ganacsatada iyo dadka shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dadka Soomaalida ee qurba joogta iyo dadka kale ee Soomaalida gudaha dalka jooga ee waxaysta inay gurmadka abaaraha nala galaan oo ay noqoto bilowgii Soomaali ay isu kaalmeyn lahayd iyada isu gargaari lahayd. Waxaan xaqiijinaynaa dowlaa yiraahdo lacagtaasu inay dadkii abaartu ay saameysay ay gaarto waa guul aada u weyn runtii oo mashruucaas lagu taageeraayo dadka abaaraha saameeyeen u ah Soomaalina bilaaw ah insha allahuna aan dhibka iyo culayska fudayd doon dad badan hadda haystaan dowlaa yiraahdo waa maasantii. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen warbaahinta qaranka Muqdisho.